السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا وناكسن داود يا هلكن وقرن تي في كسر دواد وركي وجودا بيه سومالي يا عالم كقض بدا داون دونتان وحاكم نقول يا الشباب أوفر سماء أن هري لو أركنو أديك سيدي دلكي وزير كي عدالة كونفور قلبت محاد كوكت هاي إن لبو ولا لا مركاسي أي كدم بيين دلكا وزير كاسي يسوى كلا جبر أي شو كان سنين علي جود لاو يوسف دبجد وسوين وقد نحم وغدا دقالك على الشباب يكا صعدا قبل كهيران شعب إيه مسؤول ومكا لهارين دقالك هاسي وان دين سو قد من دونا حقي أهرم فرابدان أو كوكي دامان دقالك كسعونا يا ديگان نهو استقا قبل كهيران على الشباب لوغ سهور جيدو وان دين سو قد من دونا سيداكو صورتا قشي إن الشباب إيه قلان هوتي الحياة سرقال نسكة ترسان أو باريتان حوغان كو صعدو وان دين سو قد من دونا داوديال qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo hadba waxa nagu soo kordhay inteenu barnaamijkeena ku guda jirno balse hadii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horeysan daawanayso fadlan jalanka subscribe noo saar si share gareey muqaalka ula aksar sidoo kale na gambaleelka furasi ee maralba ku soo gaaraan xogaha inuu halkan soo gelin waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aan ku bilaawno markan laba walaal ah iyo gabar ay shukaansanayeen ayaa waxa ay qorsheeyeen dilkii wasiirkii cadaaladda koonfur galbeed محكمه ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag waxa ay ku riday walaalo ku eedeysan inay fuliyeen qarxii lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheikh Hassan Ibrahim Lugbur iyo wiilkiisa Cabdirisaaq Hassan qarxii lagu dilay wasiirka waxa la sheegay inuu qorsheeyay maqane Maxamed Meeris Ibrahim oo ka mid ahaa maxabiistii ka baxsatay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso markii ay Al-Shabaab weerareen sanadkii 2022kii Ibrahim Meeris Ibrahim oo walaalkiisa ahaa ayaa fuliyay qaraxaasi ay qorsheeyeen wasiirkii cadaaladda markaasi Koonfur Galbeed Sheikh Hassan Lugbur oo qaraabo markaasi dhaway ahaayeen marar badanna ka damiyantay hay'adaha amaanka oo ku tuhmay shabaabnimo Ibrahim ayaa maxkamadda ka warqirtay in dilka adeerkiisa wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Sheikh Hassan Lugbur isagoo sheegay markaasi inuu ku bedeshay $200 oo walaalkiis Maxamed oo qarax markaas soo qorsheeyay oo balan qaaday gabar la yiraahdo Falastiin Aadan Shucayb oo Ibrahim uu shukaansan jiray ayaa qayb ka ahayd kiiskan taasoo markaas wiil aysan garaneynin uu soo dhiibay qaraxa inta aan lagu aasin xilli habeen bannaanka hore ee masaajidka lagu hordilay wasiir Xasan halkaas oo markaas la sii ogaa in uu ku soo dukan doono salaadii Jimcaha wasiirka waxaa markaas la geeriyooday wiil uu dhalay waxaana ku dhaawacmay qaraxaasi dad ay ku jireen laba wiil oo kale oo wasiirku markaas uu dhalay waxayna maxkamaddu soo gabagabeysay dhageysiga dacwadii loo haystay ee daasanayaashan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo kiiskan markaas u tagay Baydhabo ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda waxaana Ibrahim Meeris oo qaraxa fuliyay iyo sidoo kale Maxamed Meeris oo qaraxa soo qorsheeyayba isla markaana maqan ama maxkamadda ka maqnaa lagu xukumay dil toogasho ah halka Falastiin oo qaraxa soo qaaday 15 sano oo xabsi ah markaas lagu xukumay Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay markaas dilal qorsheysan iyo weerarro ku qaadaan madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleed dalka iyadoona mararka qaar markaas adeegsada xeelado iyo sidoo kale farsamooyin aan inta badan la filanaynin dhinaca kalena saldhigyo ay ku sugnayeen Al-Shabaab ayaa markaas la burburiyay gabi ahaanba howlgal culusna weli waa uu socdaa iyadoo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Iiraan uu aad markaas u sii ballaaranayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 72aad oo howlgallo markaas kala duwan weli ka wada deegaano ka tirsan gobolka Iiraan ayaa la wareegay deegaanka Hees oo hoostaga degmada Mataban ee gobolkaasi saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay burburiyeen saldhigyadii ururka Al-Shabaab ee deegaanka Hees waxayna gabi ahaanba markaasi gacanta waa gacan ku hayntooda la wareegeen deegaankaasi sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay ka fuliyaan deegaanada hoostaga degmooyinka Mataban iyo Maxaas ee gobolka Iiraan halkaasi oo dhowr jeer markaasi weeraro kala duwan ay ka fuliyeen kooxda Al-Shabaab dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayta Cismaan ayaa ciidamada ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen howlgalkan isaga oo markaas ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan ilaa iyo inta ay ka saarayaan guud ahaan deegaanada gobolka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay wehelinayaan maleeshiyaadka macaawisleyda
ayaa dhowrkii bilood ee la soo dhaafay waxa ay howlgallo markaasi ka sameynayeen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan iyaga oo markaasi la wareegay deegaano dhowr ah oo gobolkaasi ku yaala. Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdillaahi Xuseen Guudlaawe ayaa iyaguna sida la soo warinayay qayb ka dagaalkan oo horkacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa Hirshabeelle iyo sidoo kale qayb ka mid ah maleeshiyada macaawisleeda ee halkaasi markaasi degan. Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaana si weyn markaasi dhiirigelin ula daba taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo weerarada markaasi ku beegsanaya fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka markaasi uu ka tirsan yahay ama ka kooban yahay gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa weerarkan lagu qaaday gobolka Hiiraan markaasi ka soconaya waxa uu ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladdiisu ay shaqada ugu horeysay ee qabanayso ay tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu sheegay in gabi ahaanba dalka markaasi laga tirtiri doono. Dhaqdhaqaaqan ka soconaya gobolka Hiiraan ayaana waxa uu muuqdaa mid markaasi lagu fulinayo amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona sidoo kale jawaab uu yahay markaasi sheegashada Xasan Sheekh Maxamuud ahayd in gabi ahaanba dalka uu ka sifayn doono kooxda Al-Shabaab muddada 100 maalmood ugu horeysa xukunkiisa. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Hirshabeelle oo dagaalkan qayb ka ayaana sheegay in ay fulinayaan qorshaha markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah in markaasi shabaabka lala dagaalamo ee deegaanada gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin markaasina laga ciribtiri doono. Sidoo kale waxa ay saraakiishu sheegeen in guud ahaanba maamulka Hirshabeelle ay dhammaan markaasi ka saari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay sida weyn markaasi uga arrimiyaan. Waan arki doonaa halka uu ku dambeeyo howlgalkan ciidamada dowladda kuwa Hirshabeelle iyo qayb ka mid ah maleeshiyada macaawisleedu ay ku beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, iyagoona markaasi sheegay inay sii ballaari doonaan howlgalkan. Ugu dambeyntiina xog cusub ayaa laga helayaa waxayna xogtaasi shaacinaysaa qaabkii ay kooxda Al-Shabaab markaasi u qorsheeyeen una fuliyeen weerarkii ay Jimcihii ku qaaday hoteelka Hayaad ee magaalada Muqdisho. Sargaal sare oo amniga ka shaqeeya oo codsaday inaan magaciisa la sheegin maadaama aan loo ogoleyn inuu la hadlo warbaahinta ayaa waxa uu markaasi sheegay inay aaminsan yihiin Al-Shabaab in ay sahmiyeen hoteelka ka hor weerarka. Waxa uu sheegay in laamaha amnigu aaminsan yihiin in ay maleeshiyada weerarka markaasi soo qaaday ay daawadeen muuqaalo ku saabsan albaabada laga galo hoteelka iyo qolalkiisaba. Sargaalkan ayaa sheegay in weerarkaas ay toos markaasi ugu lug lahaayeen 7 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo 3 ka mid a markaasi ay isku kala qarxiyeen albaabka hoteelka, mid qarxiyay baabuur iyo mid 3aad oo isku qarxiya asgar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka kadib markii ay hoteelka markaasi gaareen. Qaraxan oo ka dhacay markaasi hoteelka ayaa waxaa ku dhaawacmay sargaal ka tirsan ciidamada amniga oo ku jiro taliyaha markaasi nabad sugidda gobolka Banaadir Muxuddiin Warbac oo la sheegay inuu dhaawac fudud markaasi soo gaaray. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu dib u dhac markaasi u keenay howlgalka daqiiqadii ugu horreeyay ee gurmadka. Sargaalkaas ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kale la sheegay in ay baarayaan suurtagalnimada in dad hore ugu sii sugnaa hoteelka inay markaasi ku lug lahaayeen weerarka. Mulkiilaha hoteelka Cabduqaadir Maxamuud Nuur oo loo yaqaano Faatul oo markaasi wareysi bixiyey ayaa isaguna waxa uu beeniyey in dad hoteelka hore u deganaa weerarka markaasi ay ku lug lahaayeen. Waxa uu sheegay in hoteelka uu xaqiijiyo dokumentiyada markaasi dadka soo degaya. Waxaa sidoo kale uu beeniyey inay markaasi cid hub ku kaydsatay hoteelka ay jirto. Saraakiisha amniga ayaa sidoo kale xaqiijiyey in intii uu socday howlgalka ay go'day jaranjarta hoteelka, taasi oo dib u dhac markaasi u keentay ciidamadu inay la dagaalamaan maleeshiyaadkii halkaasi soo weeraray. Sargaalka sare ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay gooyeen jaranjarta si ay markaasi ciidanka uga hor istaagaan in ay kula dagaalamaan dabaqa sare ee hoteelka. Howlgalkan ayaa saacadihii ugu horreeyay waxaa gacanta ku hayay ciidamada booliiska rasmiga ah iyo kuwa gaarka ee Haramcad, hase yeeshee waxaa goor dambe la wareegay ciidamada gaashaan ee hoostaga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hase yeeshee waxaa ugu dambeyn howlgalka dhammaystiray ciidamada Haramcad. Sidoo kale weerarkan ayaa yimid iyadoo markaasi la isla dhex marayo in madaxweynaha Soomaaliya uu isbeddel xoogan markaasi ku sameyn doono madaxda laamaha amniga. Gudahana daawada warkii aad kala socoteen jeenalka qaran TV waa naga inta. Haddii aad markii kugu horeysana daawatay, fadlan jeenalka subscribe ino saar si share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Aad ku mahadsantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga. Intaba
intaan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana sida ayuu nabadgelyo.